Si loo dhiirigeliyo Daa'uud Degane Axmed oo ah arday Soomaaliyeed oo duruuf adag wax ugu bartay dalkan Turkiga ayay ku kulmisay munaasabadiisa soo bandhigista buugga maqaayadda Faahiye oo ku taalo magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Ujeeddada soo bandhigista buuggan ayaa ku qotantay in lagu baraarujiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Turkiga in ay ka faa'iideystaan waqtiyada yar ee ay hadda haystaan oo ay noqdaan kuwo wax qori kara, waxna soo saari kara. Kulanka lagu soo bandhigay buuggan waxaa ka hadlay qaar ka mid ah martidii lagu casuumay bandhiga buugga uu qoray Daa'uud Degane Axmed iyagoo kaga mahadceliyey waqtiga adag uu geliyey qorista buuggani. The only thing we need is to have a lot of money. Thank you all. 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 oo mushahara ana oo dawladda ana oo dhibaato ah ba waalidiin hooyooyin iyo aabooyin waxay idinku soo bareen si Ilaahay og yahay oo aad u dhib badan oo aan mushahar lahayn oo aan dawlad lahayn laakiin kulley wax waakan wuxuu bixiyey dadaal iyo juhdi aad u fara badan qofka aragtay buug qoraayo maskaxdiisu ka shaqaysay soo ma aan ku dhiirigelinno waraankeena horumarinta ka badan ugu dambeyntii waxaa muhiimadda buugga ka hadlay qoraha buuggan oo ah Daa'uud Degane Axmed waxa uuna dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Turkiga kaga wacyigeliyey inay iska daayaan tahriibka ayna u soo jeestaan dhanka waxbarashada. Waxaa hawshiisa geli doonaa inaan fasiro in maaragta af Soomaali aan ku fasiro inkastoo ay adag tahay waxaa adkeenaya inaan af Soomaali ku fasiro gabayga ku jira buugga gabayaasha ku jiro maxaa yeele gabay in luuqad laga bedelo luuqad kale loo bedelo macnihii dabta dhumaayo ridimkii dhumaayo waxyaalo badanaa dhumaayo laakiinse waa dadaala manidahay waqtigaas qaadanaysaa ma waqtigaas laakiinse waa dadaala inta tabarteeda ah insha allah in aa ka soo sameeyo af Soomaali marka cawada inta maadaama kulligiin dhalinyaro aad tihiin waxa ugu muhiimsan oo ma aragta maanta aad dhihi karto qofkan qoraagi ah aniga I'm not special, I am not unique. Waxa ahay arday si caadi simple oo ma aragta xirfad helay, xirfaddii ka faa'iideystay, xirfaddii mutqaanaya lacag dhali kartaa dareemay. Aan xirfaddii banaan ku soo bandhigay xirfaddaas oo ah qoraal. Bashiir Cabdiqaadir TV-ga Shabeelle, magaalada Istanbul, waddanka Turkiga. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.